السلام عليكم. مانتا برنامجك وحان وقاحد الله يها إن دلشادة ويلشو أي كترة بادان تحييك تنقبدها أدون كوردن يهدي إرنتو ساعة تحيي سوابتا كنتي إن ودما بادان أي دومركو كترة بادان يهين رقا هدي لفيريو تيرادة عرورتا دشا أدون كوردن سند والبا ويلشا دشا أياك بادان قبدها مركا لفيريو ودما دا ديوان قليا دلشو ينكا سند والبا أيا إرنتا أصلا أركا تسالهان لبادا ودان يوكي كتر سنة إيجلان إيا ويلز سندي لبادا كوني يتدبي يتوانك وحا كودا شاي صدح بغول أفرتان إيا سيديات كوني إيا كوي يتدباتان ويل إيا صدح بغول كوي يصدن كوني إيا صدن إيا شنقب دوء تاس معنيه دو وحاوي إيا إن سند كاس كودا واد تدبي يتوانكون أي ويلاشو كبد نايين قبدا حدا شاي ودن كستو الدوند كوي الواسداس أو مروال با ويلاشا دشا أيا كتر بادن قبدا isku celcelis ahaan waxaa la sheegay in boqolkii gabdhood oo dhasha boqol iyo lix wiil ay dhashaan taas macnaheedu waxa weeye hadii hal milyan oo gabdho ah ay dhashaan tirada wiilasha dhasha ay ku dhawaanayaan hal milyan iyo lixdan kun oo wiilasha ayaa ka badanaya gabdhaha lixdan kun wadamada adduunku waa ku kala duwan yihiin inta dhalashada wiilashu ka bataan gabdhaha shiinaha boqolkii gabdhood ee dhasha boqol iyo shan iyo toban wiil ayaa la dhasha halka hindiyana boqolkii gabdhood ee dhasha tirada wiilasha ee dhasha ay tahay boqol iyo kow iyo toban waa labada waddan ee ugu horreeya marka la fiiriyo isbarbardhaga tirada wiilasha iyo gabdhaha dhasha waddamada afrika ee saxaaraha ka hooseeya ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ay isu dhow yihiin wiilasha iyo gabdhaha dhasha oo waddamadaas isku celcelis ahaan boqolkii gabdhood ee dhasha waxaa la dhasha boqol iyo saddex wiil soomaaliya inkastoo caruurta dhasha aan la tira koobin ayaa warbixinada hay-adaha u n ku dhahaan boqolkii gabdhood ee dhasha boqol iyo saddex wiil ayaa la dhasha iyagoo warbixinadaas ka qaadanaya baan filayaa caruurta ku dhasha xarumaha caafimaadka ama kaamamka qaxootiga marka waddamada adduunkao dhan wiilasha dhasha ayaa ka badan tan gabdhaha qiyaas ahaan sannad walba adduunkao dhan toban milyan ayaa wiilasha dhasha ka badan yihiin gabdhaha laakiin waxaa jira mararka qaarkood in dhalashada wiilashu ay ka badato sida caadiga ah oo siyaado dheeraad ah ay timaado xilliyada dagaalada laga soo laabto ayaa waxaa sare u kaca dhalashada wiilasha garaafkan waxa uu tusinayaa jarmarka laga soo bilaabo kun sideed boqol sagaashan iyo shantii wiilasha dhalanayay inay ka tiro badnaayeen gabdhaha mar walba oo xariiqdu kor aado macnaheedu waxa weeye dhalashada wiilasha ayaa sii kordhayay waxaa jirta laba mar oo ay dhalashada wiilashu sidii hore ee ahayd ay kor uga kacday taariikhda marka la fiiriyo ayaa waxaad arkaysaa inay ku soo beegantay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka kadib waddamadii dagaaladaas ka qayb galay oo dhan waxaa la arkay dagaalku markuu dhammaaday in sarakac uu ku yimi tirada wiilasha dhalanayay arrintan ayaa waxaa loo yaqaanaa returning soldier effect ama saamaynta askarigii soo laabtay dagaaladaas ayaa waxaa ku dhintay malaayiin dad ah oo rag u badan waxaad marka arkaysaa xikmadda ilaahay ee ku dheehan in wiilal badan ay dhashaan haddaba haddii wiilashu ka dhalasho badan yihiin gabdhaha maxaa keena in waddamo badan ay dumarku ka badan yihiin ragga waxyaabaha sababta looga dhigo ayaa waxaa ka mid a in dumarku ay ka caafimaad badan yihiin ragga oo marka ay yar yihiin ay wiilashu u nugul yihiin cudurrada marka la weynaadana waxyaalaha dhimashada keena ay raggu kaga badan yihiin dumarka sida dagaalada cunista mukhaadaraadka cudurrada egfashinka iyo wadna xanuunka ayaa dumarku ragga uga yar yihiin khaasatan intaysan caadadu ka go'in maadaama hormoonka estrojiinka uu ka caawiyo cuduradaas sidaas daraaddeed waddan kasta oo adduunka ka mid ah dumarku waa ka cimri dheer yihiin ragga waddamada soofiyeedka ka tirsanaan jiray ayaa ah waddamada farqiga ugu weyn u dhexeeyo da'da ay ragga iyo dumarku noolaadaan belaruus oo kale da'da raggu ay noolaadaan markii la isku celceliyo waa lixdan iyo shan sano halka dumarku yihiin toddobaatan iyo toddoba sano ruushka ayaa dumarka ku nool ay ragga ka badan yihiin wax ku dhow kow iyo toban milyan oo tirada ragga ku noolaa ruushka labada kun iyo siddeed iyo tobankii waxa ay ahaayeen lixdan iyo siddeed milyan halka dumarkuna ay ahaayeen toddobaatan iyo siddeed dhibic siddeed milyan marka inkastoo wiilasha dhashaa ay ka tira badan yihiin gabdhaha haddana tirada dumarka iyo ragga aad ayay isugu dhow yihiin oo waa isu dheeli tiran yihiin marka laga reebo waddamada soofiyeedka ka tirsanaan jiray iyo waddamada dagaaladu ka socdaan oo ay rag badani ku dhintaan intaasi aynu ugu joogo barnaamijkii maanta intii aan mar dambe kulmi doono nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatu